كالسن تي في وعدك شعبك واللي احمد حويني او نولش كلني ما اما دوبني ما كدورته اني حاسسياشان سيدا غالب كا اهد بيدف يا نادر تهين ان هوغاميه نوقدي اما تلده دلكيسا غانت كو دغاي او ان حاصل هين اما ولي كو غودا جيره نولش كلني مو وحان سوار بخينتن كوبن كو سو قادن دونا ارينتاسي كدونا او كو رميس لي احمد حويني او نولش قيسني ما كدورته اني كو سغنادا نولل دوبني ما اه اما كلني ما اه او ان هيسن لمانا اي نولش لا وداغان صدح كميد حوي خسو جيدان دلالك عربته وانا هوغاميال اما مدحوينيال ات سي ونكسن غرانيسان بل سي اناي ددكو كو ورقبن اني هين رغ حاصل لا ويالا لخدو هوغامي اي دوبنمدا اما نولش كلنيمدا كو قاطا قيسلان waxay kala yihiin ugu horeeya koob madaxweynaha wadanka ruushka Vladimir Putin madaxweynaha wadanka ruushka Vladimir Putin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka waqtigan adduunka ugu saameynta badan leh waana madaxweyne maamula wadanka ruushka oo ah quwad kamid quwadaha adduunka ugu waaweyn Putin waxa uu kaalinta koowaad ugu jiraa madaxweynayaasha xaaslaawayaasha ah ee aan qoys lahayn waqtigan ee nolosha kalinimada ah ku sugan inkasta oo uu noloshiisa hal mar guursaday waxa ay xaaskiisi hore kala tagen sanadkii 2014 Vladimir Putin oo ay wada jireen 23 sanadood ay kala dhaqaaqeen sanadkii 2014 wixii inta ka dambeeyayna waxa uu yahay nin xaaslaawa ah madaxweynaha labaad ee aan xaaska lahayn waa madaxweynaha wadanka France Mr. François Hollande madaxweynaha wadanka Faransiiska François Hollande ayaa la sheegay inuu yahay nin xaslaawe ah oo aan habeerati lahayn marwo dabka u shida madaxweynaha Faransiiska François Hollande waxay muddo hore oo ku beegnayd isna sanadkii 2014 kala dhaqaaqeen haweeneediisii hore oo lagu magacaabi jiray Valera Traffler oo hinaasi ay ka qaaday xidhiidh hoose oo lagu xamin jiray in ninkeedu la lahaa gabadh filimada jisha ay keentay in qoyskeedu burburo madaxweynaha saddexaad ee xaslaawaha ahay waa madaxweynaha wadanka Bolivia ee ku yaala qaarada Latin America waa Evo Morales madaxweynaha wadanka Bolivia Evo Morales ayaa la sheegay inuu yahay madaxweyne inuu ka mid yahay madaxweynayaasha aan lahayn wax marwo ah kelinimada dana ku qaatan nolosha kaasi oo aan wariyay guursan sa taariikhiyanadu ay sheegan madaxweynaha afraad waa madaxweynihii hore ee wadanka Lubnaan Ilyas Sarkis madaxweynihii hore ee wadanka Lubnaan Ilyas Sarkis ayaa la sheegay inuu ahaa isnaanin doob ah oo aan wariyay guursan kaasi oo xukunka dalkiisa soo maray intii u dhaxaysay sanadadii 1976 ilaa 1982 madaxweynaha shanaad ee xaaslaawaha ahay waa madaxweynaha da'da ah ee wadanka Algeria maamula waa madaxweyne Cabdi Al-Aziz Bouteflika madaxweynaha wadanka Algeria Cabdi Al-Aziz Bouteflika oo ka mid ah madaxweynayaasha waqtigan adduunka ugu da'da weyni waxa la sheegay inuu yahay nin aan xaas lahayn Cabdi Al-Aziz Bouteflika ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah doobabka ama xaaslaawayaasha ugu caansan madaxweynayaasha adduunka gaar ahaan dalalka carabeed madaxweynaha lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan hoggaamiyaha wadanka Cumaan ee ka mid ah dalalka khaliijka waa Sultan Qaboos bin Saciid shabakada arrintan xisaale wax ka qortay ee aan soo soo xiganay waxay sheegaysaa in Sultan Qaboos bin Saciid oo maamula saldanada wadanka Cumaan uu ka mid yahay madaxweynayaasha aan xaas kalayn ama hoggaamiyaasha aan xaas kalayn Sultan Qaboos bin Saciid oo ah nin gacan adag ku haya dalkaasi Cumaan ayaa la sheegay inuu markii ugu horeysay taariikhdiisa guursaday haweeney lagu magacaabo Nawal bint Tariq Al-Sa'id sanadku markuu ahaa 1977 waxaanay haweeneydaasi wada jireen muddo 2 sanadood oo kaliya kadib wixii intaa ka dambeeyay noloshiisa marna ma guursan horena uma guursan